ururada bulshada rayidka soomaaliyeed ayaa war cusub ka soo saaray khilaaf ka xoogan u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda maxamed xuseen rooble war saxaafadeedka oo ka soo baxay ururada bulshada rayidka ayaa lagu sheegay inay aad uga xun yihiin is-afgarad la-aanta ka dhex jirta ra-iisul wasaare rooble iyo madaxweyne farmaajo ee la xiriirta khilaafka awoodaha sharciga ee dhanka dowladda waxay sheegeen in khilaafka madaxda uu niyajab ku riday dadka soomaaliyeed ee filaya in dalka ay ka qabsoonto doorashooyin si nabada ku dhaca oo dalka oo dhanna u horseeda isbeddel wanaagsan oo horumar leh ururada bulshada rayidka ayaa tilmaamay inay aaminsan yihiin in khilaafka siyaasadeed ee farmaajo iyo rooble uu saameyn ku yeelan karo hay-adaha dhanka dowladda iyagoona madaxda ka dalbaday inay muujiyaan mas-uuliyad dheeraad ah oo lagu xakameynaya dhanka khilaafkooda ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale soo jeediyey in aan la siyaasadeynin kiiska ikraanta haliil faarax oo ah sirgaalad ka tirsanayd hay-adda nisa islamarkaana la laayahay waxaana ay sheegeen in baaritaan dhaba oo qoto dheer loo baahan yahay sidoo kalena uusan noqonin mid istaaga oo hadal kaliya ku eg taasoo lagu siyaasadeyn karo guud ahaanba khilaafka ka dhex taagan madaxda dowladda sutaga bulshada rayidka soomaaliyeed waxay aad ugu xun tahay is-afgarad la-aanta soo kala dhexgashay madaxda dalka ee la xiriira khilaafka awoodaha sharciga ee dowladeed oo muddo soo taagnaa khilaafka siyaasadeed ee madaxda dalka waxa uu niyajab ku riday dadka soomaaliyeed oo filayay in ay dalka ka qabsoomaan doorashooyin si nabdoon ku dhaca dalkan u horseeda isbeddel horumar leh bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in khilaafka siyaasadeed saameyn ku yeelan karo hay-adaha dowladda si taas loogu waantoobo waxaa lagama maarmaan ah in madaxda dalka ay muujiyaan mas-uuliyad dheeri ah oo lagu xakameynayo khilaafka siyaasadeed oo u eg mid gacanta ka sii baxayo bulshada rayidka waxa ay walwal weyn ka muujinaysaa saameynta uu khilaafkan siyaasadeed ku keeni karo geedi socodka doorashooyinka nabadda iyo degenaanshaha dalka iyo nolosha dadka soomaaliyeed oo maanta waqti adag ku jira sidaas darteed bulshada rayidka waxa ay u aragtaa inay tahay laga maarmaan in la qaado tallaabooyinkan soo socda kow in arrinta igraan tahliil aana la siyaasadeen waxaana soo jeedinaynaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo loona madax banaaneeyo maxkamadda ciidamada ee dacwada igraan gacanta ku hayso labo inuusan marnaba istaagin wadahadalka u dhexeeya madaxda dalka si loo dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee la xiriira awoodaha sharciga dowladeed saddex in aanan la abuurin caqabado is-hortaag ku sameyn karo geedi socodka doorashooyinka oo maanta ah waqti aad loogu baahan yahay in dalka ay doorashooyin ka dhacaan afar in hogaamiyaasha dalka ay danta guud ka horumariyaan danaha gaarka ah iyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeedba inay ka horumariyaan danta caamka ah ugu dambeyn bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka soomaaliyeed odayaasha dhaqanka culamaaddiinka waxgaradka haweenka iyo aqoonyahanada soomaaliyeed inay u istaagaan sidii loo heli lahaa xal dhab ah oo lagu xaqiijinayo dhamaystirka khilaafkan oo aanan indhaha marna laga fiirsan karin